ciidamada booliska Soomaaliland ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiigle sheegay inuu ku eedaysan yahay isla markaana uu geystay dil xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Qoraalkaasoo nuqul ka mid ah soo gaaray Bulsho TV ayaa waxa uu qornaa sidan: ciidanka booliska Soomaaliland ayaa maanta gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle Cabdi Cali Cismaan oo loo yaqaan Fool oo xalay abaar 11-kii dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Cawil Saaxil. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda kah ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska ayaa howlgal iyo dadaal ay sameeyeen saacado gudahood gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiiglihii kuna jira hadda, sida ay sheegeen gacanta ciidanka booliska Soomaaliland. Ciidanka boolisku waxa uu bulshada la wadaagayaa in gacan ku dhiiglaha la horkeeni doono sharciga. Sidoo kale, ciidanka boolisku waxa ay ugu baaqayaan cid kasta oo isku dayda amni darro iyo khalkhalgelinta xasiloonida in gacan bir ah lagu qaban doono. Ciidanku waxa uu shacabka Soomaaliland guud ahaantood ku ammaanayaa, ayay yidhaahdeen, kala shaqaynta uu kala shaqeynayo amniga iyo xogaha ay mar walba la soo wadaagaan, waxa uuna ka codsanayaa inay kor u sii qaadaan la shaqaynta ciidanka booliska. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.